away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night, race all of these broken dreams in flight. And we'll fly. Bonjour asxaabteena subax wanaagsan had waxa jooga hoteelka maat meesha joogna meel kale maan waxa jooga wa he birtaas kulli ma qofka arki karaa ma qofka nan arki kareenin ma fahmi Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadda dhamaan waxaan soo noqon doonaa Abdullah Umar. Maad meesha joogaa meel kale waxa jooga waa baan. My step clock is ticking but there's no time for me. I've been flying from town to town. Fatin meesha joogo waxa jooga waa baaqis waa magaalada jacaylka. Aw waxa jooga magaalada jacaylka waxa la joogaa wax kale ma ahan jacaylka jacaylkayga marka saxta dhamaan insha Allah hadda magaalada u bixina marka waxa rajayna inta hadana isoo duubi karaan iga soo duubaa sababtoo kale go ogti magaalada si fiican loo muusi dhex gali badan jiro magaalada way xiran tahay kadibna he magaalada insha Allah kulaawana ama wadanka deganahay ama magaalada deganahay marka saxta dhamaan waxaan leeyahay subax waa ino he banaanka insha Allah step by step the clock is ticking but there's no time for me I've been flying from town to town from London to Taiwan I've been all around the globe trying to protect your soul we are heroes tonight we will fly above the sky we are heroes kada waxa uma la sabineen la wadan kala tahay meelo qaar waa qurux waa wow dhismo casriyeysan iyo qaab dambeeso meelo qaarna waa meelo qadiimi ah kama taqaan xamar weyn inaad ku socotid meelo qaar marka aad aragtid ba asxaabta dhamaan alxamdulillah ugu dambeynta waa ka dhamaanay meeshaan sawir qurux badan iyo fiidiyo qurux badan askaaga dhow dhabca kale fiidiyoyaasha dhamaan inta ka arkaysaa laakiin sawiraha dhamaan kale instagramkiya ka arkaysaa instagramkiyga waa kana meesha kusoo qoraa haddii aad sawiraha meeshaan iskaga qaadna inaad aragtid instagramkiyga hadda soo vlogaray marka asxaabta dhamaan meeshaan waa kasii tagana inshaallah quraac iyo waxaa raadsanaynaa filim aan soo quraacnay qaabka adduunkan waa jira marka asxaabta dhamaan inshaallah waa inuu location-ka kale iyo meesha xigta ناس حتى لما هذا قرا علينا دبعا وحق قرا علينا وحكى لما هن عن كيري سقار قارق دحديس كورو يعني يقدم بس عن جارم قاس ومال انت كان لك عنا ما دام حسين هنا قرا وانا اساس حتى لما Adventures I haven't seen Taking all the life it hits the spark Walking on fantasy So take me, baby, take me To a state of mind That's made of, baby, that's made of waw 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 asxaabta dhammaan caawana meesha joogo meel kale ma ahan waxaa jooga caawa magaalada jacaylka yaa kaloo la joogaa he
ياكل كل ابو اوكتي وانا اسكندريم كرتا كل بنا نيسي شتشو ومو بان دي قفكه مش على جوجو حبتنا ما مركب سكسو نقض هناك سلكات سكر عصو نقضي أو تمي إحنا بسكسو حيري واو أنا قم بس تعال أنا حبتنا ما مركب إن شاء الله عاد باريس كسيدا ما ذي هذا إن شاء الله مقال إذا كسيلا ونا إسبارة عادي حلو لك تودا ذا أسكر لو مجوجين إنن قراص تملحن birkiliga di kaamirooyin un baa taala tikka sajarna saa wadada hadii aad u baahantayna martid way ina lacag dhinta hadii aad lacag haysanayna nasiibkaaga man jirti adeero iga qalay adeero meel dhow socdaayo Soomaalida kaliya ma jirna isbaar taalin isbaar soo raayso adeerad ku samaysatay wada lagu dhisay lacagtay daray waay لازم نقول عسكري أحسن ما وده ده وده على قول يسوى وده على قول كور حدا كده من حلقتها العاجل هي العاجل لكن ما لها كده بدي تلاقيه يقول لي أنت فرنسيسكو ولا لا هاي سويد أنا أحتاج إليه هنا جامعة هاي لكن ماشي كل اللي هو جرمة جرمة كده أنا عادون تدوس عون إذا عادون أم قبل كده أم سكر هاي وقعدون تدوس عون إسا بدل عقله ده عاد أهم جدا ما قالك هذا قد يمكن يقرأ على هذا هاي لكن واسك بري مش عارف تقص عليه سر مش عارف تمر سر لكن ما له كل حوا يبقول كسب سعر سر لقى جدا كمان صوت تشتى كمان صوت تشتى أنت أنا كان اسكو مش كورسنا أنا كان دوكو دينه لما استهدى دسته أمامه كل مرسستان